nabada sool inuu tinta mucaawiye noqonayo ay nabad gelyo darar ka jirto qaybo kamida ee shaqalaantu dhalinyarada ay dishootay waxay u kasoo kamid ah masuuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Burci xarunta gobolka Togdheer ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaadhka diwaan gelinta oo 12ka bishan ka bilaabmaysa guud ahaanba saddexda gobol ee harsan waxa la daafuray saddexdii gobol ee labaad ee kaar qaadashada diwaan gelinta cod bixiyayaasha kaarka cod bixintu la isku ma hayo inuu muhiimad gaar ah oo weyn u leeyahay qofka muwaadinka ah waa kaarka uu dheer yahay qofka aan muwaadinka ahayn waa kaarka uu ku doorto ama codkiisa ku dhiibto waa kaarka uu ku adeegsado in uu doorto hoggaan uu isagu doonayo waa kaarka uu iskaga reebo hoggaanka uu markaa diidayo kaarkaas waa xuquuq gaar ah oo aad leedahay muwaadiniinta saddexda gobol ee maanta laga daafuray waxaan ka xumahay laba gobol oo kamid ah inkastoo ay kala dhibaato culus yihiin inay dhibaato ka jirto gobolka Togdheer qayb ka mid ah nabadgelyo darrada ka bilaabatay maalmo dhaweeyto shaqaaqadaasi oo nabadeedii weli loo fadhiyo waxaan ku rajo weynahay inaanay waxba u dhimi doonin kaar qaadashada inay dhiirri gelin doonto maadaama maanta nabadii la unkay oo nabadda baaqigeedina loo fadhiyo halka alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa nabadda laysula qaatay inay Togdheer ugu waarto gobolka Sool oo isagana maanta daafurkaasi laga sameeyey qayb ka mid ah xabadda ka dhacaysay iyo colaadda laysku hor fadhiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka qaboojiyo waxaananu aaminsanahay in lagu dhammeeyo nabad in lagu dhammeeyo wada hadal ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ummadda ku hanuuniyo inay nacaan colaaddaas iyo xabaddaas iyo dhiigga dadka ee daadanaya gobolka inta ay suurtagal ka tahay isagana kaar qaadashadu waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay kaarka qaataan dhammaantoodna waxaanu ku dhiirigelinaynaa kaadharkiina qaata wax kastoo aad tirsanayso iyo cabasho kastoo aad hoggaanka ka qabto waa kaarka aad ku bedeli karto ee aad ku doonan karto hoggaan cusub oo aad jeceshahay haddaad tahay mid weli sii jecelka joogana aad ku cod bixin karto sidaas baanu rajo ka qabnaa waxaan idinku dhiirigelinaynaa gobolladan labadan gobol ee bariga iyo gobolka Maroodi Jeexba inkastoo wacyigelintu ay yarayd inaad ku dadaashaan kaarkan qaadashadiisa waxaa lagula baryayaa waa xuquuq aad leedahay xuquuqdaada ha luminina kaarka qaado oo codee xaaladdu xaaladda aan ka warramay qaybo ka mid ah ay nabadgelyo darar ka jirto qaybo ka mid ah ay xasiloon la'aan iyo dagaallo sokeeya ka socdaan qaybo ka mid ah ay dhibaato culus oo dhaqaale haysato waa xaaladdaasi aad arkayso ee shaqala'aantu dhalinyarada ay dishootay waa xaaladdaasi aad arkayso ee dibudhici inagu batay marka maaha xaalad aan erayo kooban ku soo koobi karayo waxa uu sheegay inaanay ku qanacsanayn warqadda laga gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo ay dhowaan maxkamadda sare iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliland uu ka gudbiyey maxkamad guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdisa Khaliif dacwadaasi iyo arrimaheeda golaha wakiilada ay u taalaa anigu waxaan u haystaa tintii mucaawiye inuu yahay Cabdirasaaq nabadda sool inuu tinta mucaawiye noqonayo oo uu aakhirka noqon doono wada hadallada qof uu inoo fududeeya oo suurtageliya ninka Hargeysa gudaheeda kala dagaalamayana waxaanu leenahay war Soomaaliland jeclow Soomaaliland waxay ku jiri kartaa sool oo ka mid ah Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo codka Bariga Afrika bro واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كش بصل ما عاد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها